محمد موسى عبد الرحمن قدامي كحجان ك دقمضة النهر كسر دور بهين تدلجر وكل وعوال الآن عبد الرسال نقلب وسلام يا أديو أيو راديو دلجر با يبرشد عن رجسين سنة أوكي قدامي ما أنت واحد جدي ورقد أصول صارتي وبره برشد وحوي لو أركعي ورقد أص وكسر توحوي سنة كشكت وسارد عرما قدها أنا وحوي كقرتي قدامي حل كعكس الرئي دقمة النهر وحوي عاد كحجان كيس هيد بل ورين واحد نجور بحسا خلاف كيدين دحية أديك يو قدامي دقمة النهر ولا يعني ورقد هذا ما فاين كبسيه كل دوت كان والله كان مركز كواد أنا خلاف كون دحية وحصل كواي شغوين كدرود هوسي دقمة كواس وحويان قاد في الله الله رغاجين لها يسيني برشد اللوغو عليك لها وين خلافي وصفه هيا سيدة الله سعى السنة وحويان أنه وحنا هي قولة ديغان قولة ديغان كان وحنا دور تاي حد وحويان شقالة هيا ميشي كورتنا صدح ذي لابد كوني صغار تمنكي صح بعد دور تاي هذا من دولة بسنة يدروي شغالة هيا مين صح رانتي انت سودان وحنا وصل شقاني اني وحي هاي وحويان قاعد بسكوت الشيء وأنا بشيل حوالين لو هو نستحين أيه يروح حوالين يروح السيستم ده إنه لا بد بقى أنا بسكوجر وانا بمشي وسو عليكني ما في حوالين سنة في قدامي وحجري خلافات قلها السامي وفانتي شغلين كأدم كده يعني كوا فديرة بركة كوا صوحة ما قلنا وحنا سكوفة ملاية هاي قاعد بشيل لو هو ليك الحا يعني إنه حوالين قاعد دوليا waxaan dastuurka lama roo oo waxa weeyaan heerka low number 7 oo u qoran golayaasha deegaanka ee dawladda Puntland oo ku shaqeeyaan in waxa weeyaan bulshada loogu adeego oo waxaan dadkii loo nasteexayo oo waxa dadkii adeegyada iyo wixii loo dhaartay ee bulshada loo qabto sax iyo in waxa weeyaan bulshadii aan shaqooyinka dhan intee laga leexdo la danaysto oo waxa weeyaan qofsa waxa dadkii saraacdo oo waxa weeyaan meeshii aan قدامي واحد شيكتي إن أسكو هاي سنين إن لقو شقيه شرعية إيو حركة دولة هوسة حرك نمبر 7 كاسو يكون رقم بنتلارن يا دي ده شرعية مارك شرعية واحد دي ده قدامي هدمة بدي ده محيي لي وذهب واحد حرن حرمتي دولة هوسة وحويان أنا أقول إذا هذا وحويان فرطة يوحويان إذا وحفران شيء تعيسة وكل شيء سو منه وكيف كيس تو سو صدنا وما مانا يو أنا وحال حفيز وحويان روس وان كله واحد سو حد كان ما أنا تدك كله وهذا أي تنجين سو كله تو يعني وحويان حيالها أنا هذا حيات كأولى يا بن حي وحكمي إيه وحوي حفيز سيد خار كمدة وحويان برصاب كي يوحويان أن قار جور كمدة وحوي نجي أن سيد الله سبحانه صنع أن دورد دورد دهوس يجوركو وكلمة بناءين كان حاجة شبوين كا وحويان دورد دهوس وحرم جونية وأنا لوكل جرمة كي الله وتر جلي إنه وحويان دقمة أي مسؤول كتحي وهي شبوين أي وح كفر جريسو وحويان برشد وأريبته لكن وحويان معها أن ما وحويان جور لكن هذا وحوي يعني ده وحوي لص الرأي بحرمتي وحوي يعني ضرده هوسة وواحد لدقي حفيزية اللي وش قيمها وحوي يعني دستوري أنا أها ووالدجي كا وحوي يعني ده قدها واحد وح عضتي إنه وحوي يعني وعيارة يسستم في ضرده هوسة يحوي يسستم في لا يهر قبل لكن أنا خدرين إن ضرده نبدي يحوي يشري يوحي بشر اللي هو لدقي ina guud ahaan balaba aan qadarin in oo go'a hadeenku sharci waxa weeye yani in waxa weeye khaliisuba shiraanin
inu xogayaa dowladda hoose inuu waxay imaamulo oo waxa weeyaan subax kasta ay meesha noqoto meelish koox ka socoto, laakiin haddii xafiisyadiiba la burburiyey oo waxa weeyaan uusan hal xafiis uusan ka shaqeynayn, waxaaba iska cadba in waxa weyaan siday ku talagaleen madaxweynaha degmada iyo gobolka iyo dhammaantuba siday ku talagaleen inaysan wax dowlad hoose ahi shaqeyn. Hadda kahor waxaa jiray golaha deegaanku inay xil ka qaadeen gudoomiyaha kaahilkaaga sarreeya. Adigu kulanka waa fadhiday, khilaafka waa la xaliyey, waxaa soo dhex gashay wasaaradda arrimaha gudaha oo xalisay arrintan. Soo laysma oran karo arrintii xilligaas bay salka ku haysaa oo weli waxaa socda ishaysaysadkii qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanku ay xilka isaga casileenba. Waa sax soo aale wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ku dheelay waxa weyaan anagu waxa golaha deegaanku waa fadhiistay iyo stetoana sax waxa weyaan maayarkana xasaanada waa ay kala laabteen, laakiin waxa weyaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa intaas ku tilmaantay sharci darro oo waxa weyaan soo celisay dabadna ilaa iyo maalintiiba khilaafku ma aanu damin. Maxaa yeelay waxa weyaan system sharciya arrimahaas dhan waxa weyaan looma marin. Marka ilaa iyo maantii khilaafku waa taagnaa qayb badan oo ka mid a golaha oo ilaa shan xubnood gaarisana waa iska casiloon oo waa isaga tageen. Hadda kuwa badan oo hadda joogaana waxa weeyaan iyaga ku dhow systemkan waa ka soo rajeedaanin oo waxa weeyaan iyaga kuwada kuma qanacsana maanta sidaan loo shaqeynayo iyo xaaladda ku jiraanin, maadaama waxa weyaan dalka iyo dadka loo dhaartay iyo waxa weyaan dastuurka oo waxa weeyaan dadku ay kala leeyihiin weygana laga lexday. Qofkana waxa weeyaan uu kitaab gacanta saaray oo waxa weeyaan waxa u dhaartay inuu ummadda u shaqeeyo. Waqtigii wasaaraddu ay arrintan soo gashay kolley shirar bay idinla yeelatay, maxaa arrintan lagu xaliyey? Maxaase haddii la xaliyey socon waayey oo khilaafkii inuu halkiisi kasii socdo sabab u ah? Sabab waxa u ah goluhu sababihii ay waxa maayarka degmada xilka uga qaadeen baa waxa weyaan wabartoodii kasoo socday oo aan dhicin wax isbedelah, sababto waxa weyaan haddii gudoomiya degmada lasoo celiyo waxa loo baahnaa in waxa weyaan systemkii dowladnimo dhaqaajiyo kalafadhiyadii golaha qabto kalafadhiyadii golaha joogtada ah isugu yeero waxa weeyaan cashuurihii iyo umadda adeegeedii loo qabto. Laakiin waxa weyaan dee bartiibay waxa weyaan wixii ay golka cabanayeen oo maalinta dunyaa xasada kaagala laabteen baa bartoodii kasoo socday. Waxaa la idinku eedeynayaa intii aad joogteen idaydan wax badan qaban, wax badan aydan deegaanka ka hirgelin, shaqooyin badan oo lahaydeenna waxa weeye aad gabteen idinkoo ka guud ahaan maamulkiinnu. Hadda khilaafkiinnu waxa weeye isaga ruuxiis uu soo noqnoqday, maxaa idiin qorshaa adiga iyo xildhibaanada aad sheegtay inay waxa weeye isku mowqifka tihiin, xaggeese wax u wadaan? Annagu waxa weeyaan horta khilaafka golaha deegaanku waa soo noqnoqday, waxaa weyaan anagu waxaan u taagannahay waa waxa weeyaan waa dastuurka iyo in bulshada loo adeego taan doonaynana waa taa qura. Laakiin waxa weyaan anagu waxa weyaan dee ma doonayno anagu waxa daan gooniya iyo inaan waxa weyaan ummadda lagu tacadiyo iyo inaan waxa weyaan adeegii dowladda hoose iyo waxa mas-uuliyaddii dadka loo imaday in waxa weyaan lagu takrifalo anagu waxa ma doonayno. Halka qodob oo ah inaan waxba qabanna anagu waxqabad waa samaynay goliyaasha deegaanka ee dhaar soomaa golihii ugu waxqabad badnaa baan intii hore dhan ahayn, maxaa yeelay waad aragtay dhaarsi siday isu bedeshay intii goluhu wada socday oo waxaan golo isku duubnaana wax wanaagsan bay qabteen oo meel wanaagsan bay magaalada gaarsiiyeen. Laakiin ka gadaal bay waxa weeyaan arrimaha kale yimaadeen oo waxa weeyaan ah waxa weyaan dad gooni ah inay golaha ku daraystaan. Marka annaga ujeedadyadu waxa weeye inaan waxa weeyaan bulshada u adeegno waxaan u dhaarannay inaan waxaan ka dabayno inta aanu xilka joogin. Okay, gudoomiye, ugu dambeyntii khilaafkiinan haddii uu sii socdo wasaaraduna ay tiraahdo gudoomiyuhu waa gudoomiyihii idinkuna aad waxa weeye dhinaca ka diidan tihiin, waxay noqonaysaa mindi mindi ku taag. Soo ma qumana inaad idinku idinka maamulkii waxa weeye dhahareeda waxa weeye howl badan waxa weeye la rabaa inaad ka qabataan degmadii iyo deegaanadii hoos yimaaday, soo ma qumana intaad fadhiisataan inaad idinku hoos u xalisataan oo waxa weeye gacmo gaaljiro hoos baa loo dhaqaaye aad waxa weeye arrintiina aad waa weeye si hoose u dhamaysataan? Waa sax raantii anagu haddeertan ku dheer waxa wax badan baan waxa weeyaan aanu arrinahaas aan ka wada fadhiisanay oo aanu ka wada shishanay oo inaan waxa weeyaan khilaafaadkana la joojiyo waxa weeyaan dadkana loo adeego
wax badan baan arinta ku celinay laakiin waxa weeyaan de waxay noqotay meel waxa weeyaan aan aysan wax dhawaa ay aan ka soo socon aan anaga go'aankaygu ma aha waxa weeyaan inaan waxa bulshada aan waxa weeyaan aan dad mucayaal ah inaan waxaan waxa aan si samaynno hoose aan u fayarno aan sida ay iyagu hadda ku dhaqmayaan kale nabadii aan ay waxaan wax laga qaban waayo wasaaradda arrimaha waxaan ka cabsanayaa in arintaas waxa qabato oo waxa bedesho haddii kale toona waxa way mas-uuliyadeeda iyaga qaadan doona nagu la qabsanaan. Bisharo macmiil adeega konto akoon ee bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay baa wadaagtay yihiin bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Djibouti. Aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonka Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta lacagta waxaa ku soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account. Kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8 lambar ee farriinta kugu soo dhacaysa. Hambalye macmiil waxa ku guuleysatay lacag wareejinta waxaana ku fududeeyay bangiga Salaam.